taliyaha ciidanka xogga dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen xariyaha ciidanka xogga dalka ee gobolka Shabeelaha Hoose. Taliyaha iyo agaasimaha ayaa deegaanada ay kormeereen waxa ay kala yihiin degmada Afgooye, Haanta Dheer, Lambar Canton, deegaanka Bariire oo dhammaantood saldhigyo ciidan u ah ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa ka warqabka xariyaha iyo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira milishiyadka argagixisada Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar iyo taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Duwa Yuusuf Raagi ayaa waxa ay kormeereen xerada deegaanka Bariire oo ay kula hadleen ciidamada isla markaana ay ku booriyeen ciidanka ku sugan halkaasi sida ay qaranka ugu qidmeynayaan isla markaana ay uga difaacayaan dhagaraha milishiyadka argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xogga dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kormeeray dhismaha cusub ee ka soconaya buundada deegaanka Bariire oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay dabayaaqadii 2017 ay qarax ku gooyeen, iyadana haatan buundada deegaanka Bariire ay marayso meel gabagaba ah